waxaan soo gaarnay caawo kale waqtigi ah aan idin soo gudbin jirnay martida iyo mikrofoonka waxaana caawo nasiib aanu yeelnay muddo badan aan raadinaynay fanaankeena qaaliga ah mahad xuseen mahad jeesto ay dhammaan caalamku yaqaanaan nala degan waddanka norway ayaa nasiib u helnay inuu caawo martida noogu yahay maqal redio mahad ku soo dhowow redio maqal mahad sami thank you very much aad baan u mahadsan tahay idaacadda redio maqal ka furan dalka norway oo dadka inta badan ay la xiriiraan 98 waxaan caawo leeyahay habeen wanaagsan aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hortay imahado mana noqon doonto habeenkii ugu dambeeyo halkan nagu soo booqato waxaanu ognahay mahad fanaaniin badan baa caalamka jira laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay inuu mahad jeesto uu nala degan yahay magaaladan oslo oo nasiibna u helnay mahado haddaba bal intaana niyo fankeena u gelin bal goortii horta bal dadweynaha soomaaliyeed maqala mahad jeesto bal goortaad norway timid waddanka norway bal la qaybso dhegeystayaashana qaaliga leh fadalka norway waxaa soo galay 2002 markaasaan fanka bilaabay marka tobankaas sano aan ku jiro xitaa waxa aan ka qayb galay soomaali iyadoo ka dhacay dalka suudan inta badan markii fanka waxa la iska weydiiyo anigu waxaan idhaahdaa soomaali iyadoo baan ka qayb galay tiyaatar baan tegay codkaygaa tijaabiya marka taasa yani proof yani waana badan oo kamid yahay Sayid Khalifa oo kamid yahay Bashiir Cali Xuseen waxaan Saalax Qaasim iyo abwaan ka weyn ee qaaliga ah Soomaaliyeed Mustafa Shacbi marka waa confirmo fankaygu marka aniguba fanaaniinta soomaalida mid baan iska jeclahay doonaa waxaad ka dhawaajisay inaad 2002 tiyaatarna markii ugu horeysay marka fanaaniintan cusub inta badan tiyaatarna soo maraan oo tiraan anigu markii ugu horeysay masrax ayaanu soo istaagay bal goor maad ogaatay inaad cod mahad jeesto uu heysi karo waxaan ogaaday 2000 waa sax hadaba mahadow fanaaniin waa soo aad ka dhawaad waxa tiri Uslaan deganahay sanu ognahay Uslaan degan tahay muddo badanna waa deganay 2000 ciyaar ma waa 10 sanadood heesa badanna waa leedahay oo waliba maasha Allah oo hablaha inta badan u badan bal waxaan ugu horreeyayna heesta Saciida bal laxankeeda iyo abwaankii sameeyay booshay saa abwaankii sameeyay waa abwaan reer Nuurey waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Deer Cabdullaatiib baa loo yaqaanaa reer Oslo ama reer Norway Cabdullaahi Tima Cadde isna waa nin reer Soomaali ah oo reer Jigjiga degan laxanka sameeyay marka Saciida waa xusuus gaar ah waxa igu horeysa heesaha aan heesahayga heestan ugu jecelahay aad iyo aad iyo maadaama markaa wax dareen ka dhifaad sameeyay heestan ugu jecelahay waa soo nolosha wada qaadanay aad iyo aad imika aan wada qaadanayna maasha Allah markaaso my wife marriage aad iyo aad aad baan kaaga mahadcelinayna heesti Saciido bal halkaan nagala dhageyso oo uu yiri waliba waa xaaskaygii aan ugu talagalay oo nolosha aan wada qaadano Will you see the sun?
ساك كل الناس يدو معاني وعطكي معنا هلا سيغلها ومهد جيسو يولي بهاستي سعيدو ويروحا نقاضي حاسكيها ما شاء الله نصيب وينا الله يقدر إنا كنت صغرتها سعيدة أكترت بيوضتها واي وبقى ورقالي صفية محمد بالينا ما شاء الله صفية محمد صفية عمبان وغانا وقالي ما شاء الله صفية هسبة إنك عيدو أي الليلة هاي وانقاضي واي وحين نقول ده هس لامير هس سعيد إن شاء الله وهس أصلا مش هس لحد بعيدو فيديو صباح يسولي بعيدو أكتر كتحت هدو إلى هيرا هدي إلى هيرا لو كديو ما شاء الله إيه ما هو قبل الله بعده هو هس تعب حسن كل كت هس تعب قبل قارية إذا أكتر كع إذا هس خود اللي راه دعاء وبا خلقيم لقد يخسر ده أي لا ده واقرته مركّع إياه قال الله بدأ سونه فيه أيه ده فيه سيره وبحسن إياه هسنا إنك أتكلم واجس سعيد بل ما هذا فنك نجارها ودك النوروي سيره وخيمية أرتا ذكر ذلك النوروي سمارد دكان أرتا فنك ويشعله بل سين وحوجا لبعد نحيا الله نبقي الله حواي برسا برنامج بركي برنامج اللي جاي وحوجا وحاسك بدن حوجا عمارك تين في ندى بدن واي بركي هذا قف كل ما الحوجا وحكد عيان إنه تجاويك وعلقته وانقطه معنوه بركي ذلك ودريم كرتا وانا فهم كرتا بس وحواي بدكم ما بدكم فنكوي شعليرين أبيان وحاج فلانية ليروي يقول صباح يا جريء كهر وصباح ما بخير كير فلانية حريتان هذه نور وين على دتكم يسكنون جعيشين ما مسكتوا ما دانوا مشاكل ستأبسلول هرت عرو صعد كيو وبس قامية لكن أنت فنان أنت دكان ذلك نور وين أي لكن وفاء سخون هذا مجرو هذه ما وأنا شهودهان معناها واسم تامس نوان سرق ما اسم تامس نوان سوت كنا لكن ظروف تعدد كم سامي حين دين وقت مال الله يسرك أم الله يسوت هو ظروفها بحوجة عسكالك لكن مركب برنامج جرو أم مركي وحيدان أما مركي أنقفوا يعني مارت فنانة وما وجود صدى أما قف يعني أما أبوه أنا ما قرب تاجنا كا وان وذحيرنا وان اسمك الله وانا ضد معنا الشعر اسمه حمار ما شاء الله مك هذا يكتب هسي هوري هسان أصب والله إن هسي هوري لدي سجل مركل لحن كل هاي ويقارن واحد مقل صلاح يسقف كلني وقاضي ونقف كل مركل وحسين سلوك كل مغلطة وكا waxaa wanaagsan marka qof heesti aqaanis inaa ku xusid ninka heesta sameeyay inaa ku xusid ninka qaaday inaa ku xusid ninka iskale inaa ku xusid anigu waxa imika aan video ka dhigayaa waxa anigu leeyahay waan i sameeyaan oo xamiisyaal i sameeyaan marka qofku laakiin ku soo baxay heesaan u lahayn waayo qofka codkiisa ayaa macnaha ayuu maartay ku tijaabinaya balin qofku heesi kare in kale marka laakiin anigu fanaanta samaxan la yahay haday dhacdo hees fanaan leeyahay fanaanka inaa ku xustaa ama duu noo leeyna weydiisataan waa yasmaan ee video waxaanu dowr baahinta ka daawanay TV-dana kale haday noqon YouTube iyo barnaamij TV-da kaaba ka daawanay TV asbuuc casr asbuuc loo sameeyay baad soo saartay gaar ahaan adiga iyo dhalinyarada kale laakiin adiga gooniya habla ku background oo qurux badan oo ku jiibinaya bal adiga ayaa sameystay director-nimada iyo fikradan xaqiiqda ka timid TV habka asbuuc imika casriyan u sameeyay horta waxa waa wax la barto ninka director-ka yani wax sameynaya adiga waa inuu qof wax soo barto weeyaan laakiin anaga waxaan dhahay ila waa business anagu waxaan rabnaa inaan heesaha iyaga ay dadku ay bartaan ama aan magac reebno fanka sii socda magac laga meelo laakiin magac laga helo laakiin deeqiimo laga meelo hantii laakiin dabayna wax qurux badan markaan wax bixinayna inaan qof yani wax bartay oo inaan marka la xiriirno oo daarad fiican marka asna qiimiyaha ku heshiinay inaan sino dadka shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan inay wax wanaagsan dhaqmaan ama runtii wax wanaagsan baan daawanay gaar ahaan hadaan nahay baxda ka hawlgala ee Norway ee magaalada Oslo aadna kaga mahadcelinayna waxa miiska loo saaran hees la yiraahdo baxsan heesaasi ku soo baxday ya alfi laxanka sayaa saaray bal taariikhdeedu hadan la weeraro shaqo heesa baxsan waxa saaray horta abwaanka la yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Deeq ayaa horta iska leh erayada Right.
علي أبو عبد الله محمد عبد اللاتي وأنا إن هلك أبوان أو إمك هيسها يسوي لي هاي إيه نقدر هيسها موسى الله هيسا وفيديو لحن كان واحد صارين صاحب كيولي له إن شغل الشرع شغل الشرع ما شاء الله واحد جعلان هاي نبل هيسها بحسن إمك كذا واجسي ودلحن كذا شدي أيام من أيام قشين كرتاع أتكلم بالإيه ها وحسني درادا إن دارن كاشغو إيغو يهي إيغو يهي إيغو يهي دبيانا وحسني درادا إيوه مهد إشيستوان saasays fiibaxsan haasay shee dhageysta ayaa khadka telefoonka ku jira dhageysta ku soo dhawow ee kuna soo hadda doona sida aad khadka telefoonka qayb qaadato soo dir telefoonka 22364 ee runtii heesa baxsan waxay ahayd hees aad iyo aad u ceyn loo hagaajiyay aadna tii waxan ee oo qayb qaatayna halkan uga shido ee qof tii way ku weyntahay ee heesaha waxay u badan yihiin heesa jacayl oo aad iyo aad u naxariis badan badanaana ku socda hadba waxaan u doorbiday een arta fanka habluhu ka dhisan yahay waaye een habluhu markaad hees u qaadid ama hees qof lagu ataagayo een taageeradaada way dhahrayaan waaye laakiin anigu caawo i maqlay reer Norway waxaan hees aan amaan ahayn anigu ma qaaday waa sax weey ma sha Allah ma yaa anagu ma aheynu hadaan ma hayo waliba falantaan dhigni 14kii February ina ay laba cisho ka soo wareegtay waxaan jacaylahay ma meesha ma taagnaa abdullah marka abdullah waxaan ku aragnaa hees naxariis badan oo ugu tala gashay
ما شاء الله وحاتري طبعاً كذا قرحة دور سنة جيته وحوي فنان دي قالك هيد ولي بقى سيد قوري أنا ولدي وجع على حي سينا برضه دقة سينا بحاجة محمد الله ودقة حد ما هذا يا دين وحروك كارقنا إنا دين فنانين بدن أود سويدر سنة سيد سينا برضه دقة وحان ابن هاي بالله داد بنا كركو كله ما هاد بل فنك الصومالي ذو مركز اسمه بركت وقتين وري وقتين تيب ودردر كسرنا والله بيري هراء أرتا فنك ليوحولها وي لومرة مر تا ما لومرة أولها أدي لكن هذا ما لهم واي هذا دقف كيه سكر وهو صحيح واي منك هذا واي بس بدل ما هو واي مركا مجرد مركا إن يعني ميكروفون كي أقل يا أدوين هذا سكر ولا عيسى وحلوين فكوين الله إن كيتار وتاد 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 مركا عجرد بالجرين يا مركا وصل كقرب كون معي هو عصير وحبيسين هذا من مركا قاردة برسل أنا قدرت كي أوينا يا هورني تبين أصل هذا هي وي تبين بالكان الورد ما يقسم هذا كو انجليز كان دجو كاميلها سو شيبا بعد وارون ميكا دو حوا فلانكا ان قلتو مالي شعليه سيدا سانا وناكس لكن ما دام دو هذا ادوك اسكهور مريو قفكو سيديكي سي انباع محو اها يو اس بيو سوي سي سكوة تامركو حفل لي هيا مدالكا لتقايو سوي فروضة مركا نغارة هانا ويدي فروضة نغارة هانا واسك فروضة ها وسا سابتا مركا لاي فلوتو مايو نغارة كوباحا فلانكا سو 10 بيرسون 15 بيرسون كيف سوي لكن وين الحلم غير حفلة هنا؟ هذه أنا لو بحكي خالو. مركا سيدا عيتها يعني فنكاس جبرك سيش على. وين؟ هني راح تداري. وين؟ ماما ذي فكا. أكويدي أنت ناول بهالك النوي ما دم عابلا. ترى تعرف أي مقع عابم فناول بع. مركا مركا أنا هسا خطر علي أنتو بدن إيو حسن على سنة. لا ولا سو بدن. وين؟ كان حق له واحد فا خد كتلاف وكجرا بيستدوني سؤال كويديو. والله بس كل شيء هو راديو مقال كسر هودا نروح نتعب نروح نسكتين أنا نكفرنا هذا مقع عابم. هلا بيسدو. هلا ما دوا ير أتكا هذا وفرحين وكمغلو راديها. وأنا أوم هذا علنا راديو مقال إن ما أنت نوك عزمين فنان كان عنك عم هذيره. إنه حرب لو سؤالنا كويديو. سؤال شكو بات فنان عنا نغطي سبلاه لجاليها نوك هذي. وحان كان سوي إن أدانا ده كتاعي فناديا. هي سو الدنيا ما مدي كوبات. مدي لبعض فيستيفال وحاجة سمر فيستيفال أو لودي عيو. سوماليا. فنانين تا وأدنا دسك عنك أو السوق أي أو فنانين تا يرو السوق أي كم تاعي مخجر تا ليست أو ما أسوء تا مكام مخجر تا دسك معناها فنانين تا أدي الصومالية لا بد السؤال عن خبرنا أي جوته السلام عليكم ما هذا واحد مقرس اللي جالس يسوي حلو السؤال بكويدي مده ما واحد صوت أو واحد صوت الدنيا يوم مده ما كقيب جالس أنا هرمان مقال لك سؤال تعداد مقصين الصومالية تجيو بال horta wiilkaas qaaliga walaalkay qaaliga horta aad baan maragtay anaa ku salaamaya labada su'aal ee weydiisay barnaamijka Soomaaliya festival ka dhacaya inkastoo aan baa u socda Afrika hadana waa inaan ka qayb galo waa ugu biyo organization group-kii soo qabanayay insha Allah oo bisha lixaad oo June ah marka ka hor hadii xitaa ay noqoto inaa shaqadeeda aan fasax keen karo xitaa inaan si horumar insha Allah aan Afrika meel uun aan si tago laakiin way jirtaa inaan maaragtay inay dhacayso in maaragtay aan tagay af Soomaali insha Allah ee tkale waxaan u soo wadaa dhowr hay'ad
waxaan idin soo wadaa oo video insha Allah bisha saddexaad iyo bisha afraad saddexay soo aad ku faraxdaan oo kuwii aad hore u daawataan u daawateen aad uga wanaagsan ee waliba aad uga wanaagsanaan leeyahay inkastoo aad wax ka sii wanaagsan bay iska yarihiin mid waxaa la yidhaahdaa Safiya maasha Allah Safiya iyo Rooda iyo Hodan Safiya iyo Rooda iyo Hodan waa saddex magac oo aad iyo aad runtii qalbiga taabanaya anagoo haddaba guntu u sii gelayno gabagabadii ku soo dhow ayaan halkan waxaan noo saaran miiska heesleyaada Rooda bal heesaaba noo sheekee Rooda oo magac aad u qurux badan idan heesta gabadha dhalinyarada deeqa Rooda deeqa Rooda aad iyo ayaa loo hibeeyay maasha Allah fanaanka sameeyay horta aad ku magacaabay waxa la yiraahdaa waa reer Holan waxa la yiraahdaa Awan Cali Bushaawi marka lacankay ereyad raacsan has kale aad iyo aad sanad ka dhawaajisana waxa lagu xusay deeqa Rooda haystana lagu xusay deeqa Rooda hadii halka naga dhageysanayso waxa ku leenahay mahad oo radio maqala nala qaybso heestaadi Rooda sababtaa saxsanahay inaan mahad jeexanayso Sofia laakin heesta Sofia ma tawala tumaya aad iyo aad labada gabdho si gaar ah ugu leeyahay maasha Allah deeqa Rooda iyo heesti Rooda ta wada naga dhageysanaysaa wari taleefannada ayaa badan fanaankeena mahadjeeso ayaa halkan martay noo waa hadii aanagu aadna maqal waydo adigu halkaas su'aashada ka wado soo dhaw radio maqal kula bilaaw adoo magacaaga ku bilaabaya assalaamu alaykum magacaygu waa abdullahi waxaan leeyahay hambalyo radio maqal ugu horeyntii waxaan aad u jeclahay inaan soo dhaweeyo fanaanka qaaliga ah ana ka mid ah taageerayaasha mahad waxaan la wadaa laa mahad inaan weydiiyo mahad fanaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaal waxa ay tahay ma ku tala jirtaan ama ma rabtaan inaan sameeyaan mashruuc ah ku mideynaysaan fanaaniinta qurbo joogta kaas oo su'aashayda koowaad su'aasha kale aan rabo walaalkay mahad abdulla inaan weydiiyo waxa ay tahay waxaan la socdaa inaad waxyaalo badan u soo farabanaanaatay qorshahaagu ma yahay inaad maqal radio maqal inaad ee fiisa ama maalmaha malmihiisa inaad maasuuliyiin dhamaantiinba aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa tan aniga ee khusayso ee radio maqal khusayso waxaan ugu gudbinayaa waxaan ugu gudbinayaa mas'uuliyiintii haddii anigu shacabkayga waan jeclahay fankuna ku mixira qabyaaladku mixira qofku uu ka helo subaskaya marka horta aniga shakhsiyadeyda aniga waan jeclahay inaan fanaaniinta inta isku nimaado uur sameysano organization xitaa ama aan maarto wax ka qaban qaabiyo laakiin taasu way iska adkaatay meesha madam meel qurba ay tahay waxa waaye waqtigiiaba dadkii isu saamixeen qof shaqo jira qof waxaa laga yaabaa inuu haddana meel kale degan yahay
isuu imaatka ayaa waxa iska noqotay in samar la isarko oo aan finter ka wal isarkay laakiin qorsheyga waxa waaye insha Allah sida ariga ka dhawaajisay dhowr jeer aan macnaha isku aan isku dayay inaan macnaha baan xirir yeelano marka laakiin fanaaniinta inta badan wada xirir aleena oo gabadh dhaliiraad oo ayaan ay ka mid tahay Cabdi Saleeran Gaas Hussein Nuriyo gabadh dhaliiraad oo muxuu ahaayay ayaan talaax soo fanaaniinta reer Norway dhamaantood ma soo koobi karo waa ay badan yihiin laakiin aadan isugu fiicana laakiin inaan mar inta isku nimaado aan ka dhawaajino oo aan qalinka aan ku wada dugno ayaan insha Allah waan rajaynaynaa waan maasan tahay ma hadu anagana waxaan balan qaadanayaa hadaan radio maqalnaay fanaaniinta reer Soomaali kasta ha joogaan ama Norway inaan ku casuumi doono studio ay hadday waqti ay saalka nagu soo booqdaan studio-yahani waa studio-yahani hadaad hadda cusub tahay hadaad fanaan hore u tahay reer Norway tahayba welcome to you baan ku leenahay anaga markaa labadan heeso ugu dambeysa gali doono halkan waxaan ku haynaa hees magacyadii baaban maasha Allah ba isiido baxsan dhowrsan rooda hodan iyo khatro maasha Allah waa magac la wariyay magacyadaaba aad iyo aad u simacaan oo aad u wanaagsan oo aad u qurxoon quruxdana waa raxmad wanaag iyo sharaf iyo dulqaad bal heesa hodan bal iyadoo la sheekay hodan waxaan qaaday adigu bil saddex isho ka hor waa cusub tahay okay marka codkan halkan baan ka diray u diray Bashiir marka insha Allah inta socodkeedana la dhageysan karo codkeedana iska fiican yahay Bashiir marka socodka markaan u diray soo habeeyay hadana waan ku celin doonaa marka aan clipka ka dhigi doono insha Allah waana hees music ee dadka inta badan ka wada heleen ama ereyada ay ka heleen waxa sameeyay abwaan Rais Afan Garax waa reer Norway waa abwaan oo qaali ah Aadan Maxamed Jaa Aadan Dhaari ayaa la yiraahdaa insha Allah laxanka ninka sameeyay waa reer Dubai waa fanaankii weynaa ee Xamiistaha xamid ubax waa weyn tahay marka hadba fanku maalin meeshii uu kula galaad yani ka raadisaa insha Allah laxamiisasha ugu wanaagsan hadda heesta Sofia waxaa soo laxameynaya oo laxankeeda xitaa laga sugaya ninka leela cadwaha booska hees kale ayaa laga sugaya oo aamina la yiraahdo oo loo qaadayo madaxweynaha Soomaaliland xaaskiisa oo weliba laxankeeda ayaa la sugaya marka hees badan aan insha Allah aad heli doontaan oo aad arki doontaan oo laynii qaadi doono ayuu video weliba arki doontaan kusoo dhawaadaya heesta hodan bal intaanan halkan ka shidan in yar ma naga maqashin kartaa hodan waxaan ka waxaan rabaa inaan ka maqashiyo kooriska ugu dambeeya aad iyo aad mid walba dadweynuhu xiiseynaya hodiyo nasiibay hodon ras barwaaqay hadii aadna ila qaban hodon aadna ila qaban hodon aadna ila qaban iyo ras barwaaqah
iyo qaadiyo indhaha la raac ka siin allah afkaaga aanu lagu qabay war hadal maxaa halka ka dhacay een heesahaaga waa sidan hore ku sheegnay waa wada hablihi wada ma sha allah een weyn badiin waxaana soo socota waxa tan safiya oo wada maqaano halkan de qaalina waa khatro la qaaday een khatro iyaduna soo socota la qaaday een inta badan hablahan ma wax halkeeba degayeen allah qaaday waxaan maleynaa qaar badan oo de norwayna la degano friend wada maaga absolutely السودان قاعد بعدك ما شاء الله بحصل هذا السودان بعدك هذه هذه سو مركا قاركود هذا واحد دكان تاي نروي هذه هذه سو مركا وسلي وسلي كلها أفريقيا قاربة جرة هذه هذه ما شاء الله حاس خيوا أفريقيا دكان هذه سو سعيدة سعيدة هذه هذه إذا ولي وجعلنا هالسنة قبل قبل كذا إنه حفصنا أيام هذا نوح الله إنها بالهستي خطرة أيام نودنا عا ودم ودم بيسينا إنك صن جعلنا الحين إنه مركز ودم بيسان قبل قبل يو سعيدة سعيدة خطرنا وحواي أريد أبان حول عبد يوسف وحواي لحن كذا داود عليه مصلح داود عليه مصلح والله يا غنا ما شاء الله يعني موزجي أنا واحد طوي بشيل هنوية لما قاد بأنا المارتي مسلمة يا إن شاء الله خطرة إيوه موزجي وطوي بشيل هنوية شو رأيك؟ سعيدو بحسن بورسن روضة حضن خطرة إيه ولي بس في عدي هستيدي أو نصو صعطة نونا إيه أتكلم واجسينا بلاحا نصو صاري دونتو بل قبل قبل دي سؤال شيء دي أودن بيسا بل بيستي أشينا إيه كان بيستيني إيه ريريو مقال بسوق ولا مقضى حتى أدبان أوفا سنعي ولي با ريريو مقال وحان انتان أول سيرة جينيا يعني استوريو كاستو سيرو يعني هنا نقضي استوديو يعني أركتيا هذه شعب الصومالي إنه ما يلبى يجوعان فكر كولا هذه إنه ويكسر قيبري كران إن راديو إن مقلنا وقتها وسوق له وين كعابة وكله إن مكوا حاله يدوم كنا إن متى خير نروي أو متى عصمة قلنا نجي عفمت أريتاي you welcome anagana waan soo dhaweynayna fanaankeena mahad jeesto ayaanu caawa ku soo gabagabeyna barnaamijkii heestii saciido oo aan dib ugu celi doono waliba aan jeclaan lahayn hablahaasi inay halkan nagu soo booqdaan qaarkood aan jeclayn hore noogu yimaadeen soo dhawaada ayaanu idin leenahay minanka minankiini weeya heestii saciido ayaan ku soo gabagabeyna mahad aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waliba aan ku leeyahay sami waa qofkii ugu horreeya mahad oo samiga ag jira soo dhawaan ku leenahay mahad oo aad baan kaaga mahadcelinayaa سعيدة أو بحد جيسة لقد البضي That's